السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنا ونعكسن دا وضيال كسور دوادا وركا تلفشين كرئيس حرونتي سردح مقالة دا مقدشة قضى بدا وركنات كدا وندونتان وحاكم من نغنية وفدي سروه قامين يوم دحويناها جمهورية دا فدرالك الصومالية مدني حسن شيخ محمود وصفر ومغنا دالك تنزانيا او ديك القصور لابتي قدها دالك بوليسكا الصومالية او بحيي حق كلي او كساب سن مقناشا لبق بروضو والالا ولا شيء إن دوان لقاف دوبتي حافظ كتالة دقمة ديني لي قبل كبنادر دولة الصومالية أو دذل كي أقوم بناء كوب حنيس سيدا يقوم من نقل هيد دلدها الرضا بلشدة يا بريغا أفريقيا حكومة الصومالي لان وكل دق دق على قاد تي مدح كسر تي ميدو بأفريقيا كواس دوان قاري مجال ده هرجيسة يا عاصمة الصومالي لان سيدا كلا ورك إن إنت أنكو جرنا وحد دوان دون تان يوكرايني روسكا أو كلا صحيح شيسو قلنا يا إن كييف ay xilligan dakadeed ee ka dhoofiso haruubka qodobadaasi qodob kale yaadba waxaan ugu soo kordhay daawan doontaan ugu diyaar garoobay saaxiibyal markale kulanti wacan wanaagsan akhyaartana daawanaysa sidaan hor dhaca warka idin kugu sheegnay madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga ee Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayuu wufdi oo gaaminayo ayaa dib ugu soo laabtay gudaha dalka siiba caasimada dalka ee Muqdisho kadib safar ugu maqnaa dalka Tanzania Hassan Sheikh Mahmud ayaana maalmi ugu dambeeyay waxa uu safar ku joogay dalkaasi isagoona kulamo kala duwan la qaatay mas'uuliyiinta ugu sarsareysa dalkaasi warar soo baxaya waxa ay tibaaxayaan in Hassan dhawaan uu ka safri doono Muqdisho dhawaan safarkiisii toddobaad oo dibadda uu ku gaarayo mid ka mid ah dalalaan la shaacin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Hassan Sheikh Maxamuud oo ka qayb galay shir madaxeedka dalalka ku midaysan dalada bulshada Afrika ee loo yaqaan EAC oo ka dhacay magaalada Arusha ee dalka Tanzania ayaa maanta dib ugu soo laabtay gudaha dalka madaxweynaha ay wufdigiisa ayaa intii ku sugnayay magaalada Arusha ee Tanzania waxay soo bandhigeen fursadaha ganacsi dhaqaale ee bulshada ka jira Soomaaliya iyo doorka xoogga ay xilligan shacabka Soomaaliyeed ee ku qaadan karaan horumarka dalada iyo gudahan saameynta togan ay ku leeyihiin gobolka sidoo kale madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud ayaa kulan duuciyay la qaatay madaxa ka soo qayb gashay shir madaxeedka taasii oo ku xoojinaysa ololihiisa ku aadan ansixinta codsiga dawladda federaalka Soomaaliya ee ka mid noqoshada dalada bulshada bariga Afrika isagoo adkeeyay ahmiyadda ay leedahay iskaashiga Soomaaliya iyo wadamada ku buhubay dalada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal buuxa ku bixinaysa hirgelinta codsiga ugu gudbisay dalada bulshada bariga Afrika ee loo yaqaan EAC sanadkii 2016 iyadoo warmurteedkii ka soo baxay dhamaadkii shirkan lagu faray golaha wasiirada dalada inay si degdeg ah u howlgalaan sidii loo dardargelin lahaa hannaanka ay Soomaaliya ka mid noqonayso bulshada bariga Afrika. Booliska Soomaaliya ayaa bixiyay xog ku saabsan sidii loo afduubtay gabdhihii dhawaan laga afduubtay gudaha xaafad ku taalla degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Rais TV dhawaan waxa ay baahisay warbixin saameyn ku yeelatay baraha bulshada isla markaana ahayd in sidii saxnaydna ay u baahisay taasi oo ku aadan sidii loo afduubtay gabdho walaala ah oo midna ay jirtay 13 halka midda kalena ay jirtay 15 balse booliska Soomaaliya maanta waxa uu sheegay in arintaasi ay tahay waxba kama jiraan taliska booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay dhacdooyin saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada hadal haye oo ahaa in afduub loo geystay laba gabar oo walaal ah kuwaas oo laga afduubtay sida la sheegay degmada Daynile ee gobolka Banaadir afayeenka booliska Soomaaliya Cabdifitaax Aadan Xasan oo warbaahinta kula hadlay xarunta saldhigga degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa arintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay isagoona faahfaahin ka bixiyay dhacdadaasi sida saxda ay u dhacday bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan rabnaa maanta inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno dhacdo xanuun badan oo ku saabsanayd laba gabdhood oo baadi ahaa oo maqnaa oo la helay labadaas gabdhood oo lagu kala magacaabo Asma Cabdullaahi Cusmaan iyo Shaadiye Cabdullaahi Cusmaan sida magacyada idinka muuqata labada gabdhood waa walaalo waxaana dhalay aabo Cabdullaahi Cusmaan Abkow aabo Cabdullaahi Cusmaan Abkow oo garabkayga taagan gabdhahaas oo warkii hore lagu sheegay inay afduub ahaayeen balse afduub uusan jirin keliya ahayd laba gabdhood oo gurigoodii ka baxay waqtina ku soo habsaamay banaanka baqdin ay waalidiintooda ka qabeen gaar ahaan aabahooda ay ka qabeen inay u abaabuleen inay yiraahdaan waa afduubannahay waana la haystaa inaysa afduubneen waxaa lagu garan karay taleefankoodii daarnaa dadkay toos u la hadlaayeen
sababahaas isbiirsaday awgeed waxaa la gartay inaysan afduub jirin. Gabdhihii markii la dabagalay ay sheegeen inay ka soo baxsadeen meeshii lagu afduubay, sababtuna ahayd keliya inay aabbahooda ku raaligeliyaan xilligii ay habsaameen oo gurigooda ka habsaameen inay ahaayeen afduub, balse markii ayaga dib loo wareystay ay sheegeen in waxaasoo dhan ay u abaabuleen cabsi ay ka qabeen waalidiintooda inay garaacaan. Gabdhuhuna Asma Cabdulaahi Cismaan waa 15 jir, Shaadiya Cabdulaahi Cismaan waa 13 jir, aabba Cabdulaahi Cismaan Abkow ayaa dhalay. Waalidna waa garan kartaan haddii caruuri ka maqan tahay wax walba waa uu ku fikiri karaa. Aabba Cabdulaahi sidau noo caddeeyey wuxuu sheegay in muddadii ay maqnaayeen uu dhowr jeer ku fikiray xitaa inay geeriyoodeen. Marka afduubka la sheegay oo warbaahintu laga baahiyey ma aha afduub sax ah oo jiray, waa afduub ay gabdhuhu abaabuleen ayaguna ay waalidiintooda u sheegeen in la afduubtay. Waxaa kaloo jiray in aabba Cabdulaahi Cismaan Abkow uu saldhigga booliiska la soo xiriiray, ayna ka wada shaqeeyeen sidii gabdhaha lagu heli lahaa, balse gabdhuhu ayagu markii ugu dambeysay oo ay soo baxsadeen oo la wareystay xaqiiqdana la ogaaday ay ku caddeeyeen inay ka baqayeen aabbahooda maadaama ay xilli habeen ah soo habsaameen. Xilli dambena ay gaareen, aabbahoodna uu yahay macalin dugsi, aad garan kartaan macalinka dugsiga ah caruurtiisu inay ka tarbiyad badan yihiin caruurta kale. Taa bilcagsi marka gabdhuhu ay sameeyeen maadaama usha ay aabbaha ka baqayaan inay abaabulaan inay yidhahdaan waa nala afduubtay, afduubaanan ku maqneen, taas oo ay ku xaqiijiyeen isla taleefankoodii oo aana jirin taleefan qof kale ka soo wacay meel kaleoo laga soo wacay aabbaha aysan jirin, balse ay ahayd keliya taleefankoodii inay aabbahooda ka soo wacaan oo u sheegaan inay la afduubtay. Maanta waxaan halkan rabnaa inaan ugu caddeyno bulshada Soomaaliyeed inuusan afduub jirin, gabdhahaasna la afduubanin, gabdhahana ay fiyooyihiin, ay caafimaad qabaan, maantana ay ku jiraan gacanta aabbahoodii uu gacanta ku haayo, gurigooda nabad ay ku joogaan. Aabbihiina waa kana asagaa ka hadli doona wixii jira. Waana mahadsantiin. Aabba Cabdulaahi Cismaan oo ah aabbaha dhalay labada caruur ee la sheegay in laga afduubtay xaafadda Gubta degmada Dayneel ee gobolka Banaadir oo isna goobta kula hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay u jiraan waxa xaqiiqda waxay ku salaysan tahay. Aabba Cabdulaahi Cismaan Abkow arbacdii subaxdii 12:00 ka ciyay ciyaalka, waxaan ku eray salaad dukada dabka u shida hooyadiina. Hooyadii maadaama haweenkii cunug yar oo xanuunsanaa jiray, cunugii maadaama uu dhafriyey dhafar badan ka muuqdo, waxaa eray hala kicin hooyo ah hurdo ayada iskeeda u soo kacday maadaama xala ay dhafartay. Haweenkii ayakan kiciyay waxaan ku eray salaada dukada dabkan u shida hooyadiin ayada iskeeda u soo kacayse. Waa iska tagay dugsiga, aaday dugsiga furay, ciyaalkii anoo shaqo ku dhex jiro amaamadii soo wacday. Markaasay tiri ciyaalka intee u dirtay, waa waayey ciyaalka ma joogaane intee u dirtay. Markaasaan ku yiri ciyaalka kolleebu ciyaal waaye, waa hurda jecel yihiinna ciyaal waa iska kasaaye. Qolka ka fiiray, qolkii sii baartay, qolkii markay baartay waxay u soo waaysay. Aaday 10 daqiiqo ka bacday igu soo celisay, waxa uu dhahday gabdhihii qolka kuma jiraan, waana ka waayey mehe dirtay shaq gabdhahaas. Gabdhaha meel ma u diran, waxaan dhahay anaa kuu ammaanay. Ardaydii intii iska fasaxay aan soo baxay guriga imiday, si kasta u baaray gabdhihii waa waayey. Walwal badanaa dareemay caruurkii gabdha, haddana gabdha ka maqan yihiin, walwal badanaa dareemay. Markaasaa xaafadii aa galay meel allaalmeeha a kasaayey oo daraska ah iskooladkii, ciyaalkii oo saaxab la ahaayeena la tegay, taleefoonada wacay, habar yaraa wacay, eeda wacay, meel arkaan aan galay. Markii ka waayey waxaa usoo noqday, waxaa igashay kolleeb, waxaanay maadaama waddan ay saaran tahay, waddadna aad degan tahay, amaal afduubtay, niidii u soo dhacday. Qofku haddii wax ka maqayin wax kasta niidiis waa kusoo dhacaan. Marka waxaan is iri waxaan afduub waaye, gabdhaha hor bax jireen ma ahayn, gabdhaha baxid ma u kas jira, meel ma kasaayin, midda iskoolka dhigaysa iskoolkeeda hataa uma dheera. Gabadhan hadda kale oo ka weyn baadiya mardhow laa keenay, adiga 8 jir oo kale baadi magaalada si fiican mukasaysa, annagu magaalada uma diri jirna, guriga ii jooga jirtay. Bixitaanku wuxuu ila noqday in la afduubay, ayay soo degdegtay. Marka warar badan ka bacdi taliyaha booliiska wargeliyey, saldhiggii u dhowaa wargeliyey, wax ka maqan ahaa. Marka si u raadiheenna waa la waayey, maalinkii dhan waa waayni, haweenkii la jiiftay. Subaxdii waxaa la soo yeeray tiida 2 gabdhood oo meedaha la soo dhigay, lamadaas gabdhood ka warjaray.
baawurtii intii qaatay taliya booliska uu tagay waxaan dhahay gabdhaha meesha laga shogay ayna keen markaasa dad laygu daray tagna waa la soo waayay wixii nayday waxaan ka lahaa ilaahay been ha kugu dhigo waxaas marka ilaahay been waa ka dhigay wixii waa soo waayna si kasta u soo baarna waa waayna markii dambe waa soo laabana guriga ku soo laabtay anagoo iska fadhino ilaahay iska baryayna qur-aankan iska haysano markan taleefon mid yara taleefon wadatay taleefonkeeda mar waa dhacaa mar waa damaa mar waa dhacaa mar waa damaha saas ay ahayd marka dambe xilli 11 saac oo kale ay tahaa taleefonka ay shiday waa wacay aab waxaan ku dhahay intay joogtaa aab waxay dhahday guri dabaqa saarnaa islaanana keentay islaan iyo hal nina midna u qabteen meel dabaqa saarnaa meel ka seen ma hii joognin ma ka seen islaantii u dhiibaan aab islaantii u dhiib islaantii waa la hadli gabadha ii dhiibtay ana qof wax ka maqana uu aad walwal badan ahay qofka waa garan waayo wax ay tahay waa garan waayo islaana ii dhiibeen waxaan ku dhahay maama qof waalid wax dhala tahaa an waalid wax dhala ahaa ilmahaas ana iga maqnaayeen shan iyo laba maalin iyo hal haween ay iga maqnaayeen gabdhahaas maxaa ku haysataa oo dambe ah gabdhahaas waxay ana gabdhahii la waaya hore u qaateen laga qaatay meel ay jiraan ma aqaan bedelkoodku waana u haystaa waxaan ku idhahay saas wax mulu haystee gabdha haddii rabtad kuu shaqeeyaan inay ii shaqeeyaana rabaa dhahay gabdhahan inay shaqadee shaqadooda ubagay gabadh asluub leh oo dukaayin oo salaadood dukaayin waay gabdhaha waa u bagay marka waxaan rabaa gabdhaha inaan haysto gabdhaha waxaa erow intay kala xariira waa kala xariira anaa dhali xataa mid waa ku siinaya intay ana waxaa iila tahay gabdhaha hal mar hel haddii hadalkaa ku adkay xataa waxaan ka baqay in laga dilo alleen qof waxaa ku dhahoosa gabdhahay waa la dilay naxta kama soo dhowo ee naxtan iyo baqi waxa kama soo dhowo marka waxaan is iray si gabdhahaada kuu safakadaa naxariis u fur markaasaan ku iray aabba anaa dhalay gabdhahaas mid ha anoo ku siinaya ee si tartiib gabdhahaas miyay joogaan ii sheeg markaas waxaan ku iray war ma rabe gabdhahaada ma kuu hadal sii caafimaadkooda ma haysataa ma aragtay haa marka war dhan ma rabo waxay dhahday taleefanka waana iga dansatay walwal badanaa dareeme marka muddo la joogo kalkaan oo maqrabku soo dhow yaho maqrabka soo baxay gabadh yar ii soo wacday aab waxaa dhahay islaantii meel qoray saarantaa telefishin ay fiirsaysay hurdaa la dhacday telefoon nambarkay mobilkay iyo furahanka soo qabsaday ee misku soo furaa ma soo baxaa aab waa kuu ducaynaya waxaan dhahay xasilka soo fure ka soo tag bilaahi allah ku riday markaasa ay tiray waa soo baxday ma soo furtay haa waa soo fur waa soo baxday soo cararan dhahay soo carar qadka kama bixin soo carar meel dambe markii joogto telefoon ka damaadan markaasaan ku iray haddanu telefoon ku celiy hadda waa ii shadmay aab bajaaji meelaas mini dhowda bajaaji waa arkoona bajaajidaas tagaan dhahay muddo adiga hal saac oo 20 dhimac amala ay soo cararayeen hadda qadkana waa ku jiray markaas waxaan iray bajaaji ma u jeedin haa bajaajaha telefoonka ninkii bajaaji uu goyaan dhahay ninkii bajaaji waxaan dhahay gabdhahaas anaa iga maqanihiin waa ku baryaa walaalo gabdhahaas ii keen waxay rabta anaa ku siinaya waayo u dhahay waa soo waday telefoon badan aa laga soo wacay marka markii dhax oo soo maray shaka galaadan waxaa dhahay gabdhahan waaba ka shakiyay walaalo gabdhahan ama waa laisku qabsadaa ani adi haddii kuu keeno waxaan ku iri gabdhahaas anaa dhale aab wax ka maqihiina ahaa gabdhahaas ii keen si nadiif ah xataa ay ka codsaan aa weydaan dhahay aabihiina ma yaha weyda sidii ku weydii waxaan dhahay aabahaan waa noo gey sidii uu keenay an xataa waa asi waa sugu waaye waa ka hor noqday way isoo dabamareen taliya booliska intaa la keenay saldhiga la keenay saldhigaana yimideen wareesi yaraa baxay wareesio ka qaqaaday wuxuu dhahay gabdhahaada kuwa caafimaad qaba guriga iska aad guriga iska aad marka dambe guriga iska aaday markii guriga aaday ka bacdi dadkii xaafidda waxay yireen inaa oo ilmahaad aad heshay warbaahinta u cadday hadda ilmahaad waa ka maqanyi haddana ilmahaad inaad heshay warbaahinta u cadday ana iga dhaafaan u dhahay waa diidi marka dambe adiga odayaal oo dugsiyaleyda waxay yireen wax dhib ma ka amaanaye iska wa ana dhib iyo dheef wax ma kala oonani wax kama qanyina ahay marka gabdhihii saasaa ku helay warbaahinta waa la hadlay warbaahintii welin isma wareysan markaase anigoo kuleel oo walwal badan iiga muuqdo iyo gabdhihii oo ah helay oo xaaladay sidii hore ay ka roon tahaa aa isku nimida wareysi yaraan bixiyey kadambe wel gabdhihii ani markii iswareysana hoos isku wareysana xale iswareysana gabdhihii maxaani u dhacay siba maxay na u dhacay markiyan dhaheen waxay yireen aab anaka iskaaya u baxnay wax afduub ma jiran habaryar agteeda aadnay habaryar agteeda wax badanaa soo maqnay maqrabkiiya soo baxnay habaryar dugsi guriga
aabuu noqdaana tiri markii soo baxnayna waqti iyo bajaaj iyo waxa wayna waqti aan u dheeraaday haddana hawar yar oo islaan oo inta hore daris ahay jirne oo meelahaas degan xoosh degan oo buul buush degan miy aad hawar yar tiyeedeeyagteeda aadeen ay miy hawe maaminka habeenkii maasa jiifinay u dhaheen maasa jiifin markaas maxaa inta jiifitaan hawar yar ee dadagteeda jiifin maas ma jiifitaan haddu wax afduub ma jiro wax afduub liiraha ma jiro saasay ii sheegan si jirta horta ilaaha baa og si jirta ilaahay baa og ana muhu qof wax ka maqan yihiin wixii loo sheego uu rumaystaa horta been i run waxay noqoto marka waxay saasaa idin sheegaa inaa gabdha hadda afduub ay jiran oo caafimaad qabaan oo ay ka baqeen kastoo cadaadiskaana anaga waxa waaye gabdhahaada gabdha waayaan wiil haddii aan lahay inkastoo haddii isku mid ay yihiin gabar iyo wiil laakiin hadda ayuu ku caafimaad qabaan waa haastaa wax dhib aniga ma jiro wax afduuba liiraaho hadda oo aniga hadda markii iswareysanin ma jirto taas dhowaan Rise TV ayaa baahisay warbixin ku aadan in degmada Daynila ee gobolka Banaadir siiba xaafadda Gubta laga afduubtay laba gabar oo walaal ah oo da'adooda lagu qiyaasayo 13 sano jir iyo 15 sano jir warshad booliska Soomaaliya oo maanta shir jir ay ku qabtay xarunta looga arimiyay degmada Daynila ee gobolka Banaadir ayaa arintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay Anas Maxamed Soomane Rise TV xarunta saldhigga degmada Daynila Muqdisho dowladda Soomaaliya ayaa dadaalkii ugu badnaa ku bixinaysa sidii ugu biiri lahayd dalada bulshada iyo Bariga Afrika sidoo kale dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku bixinaysa sidii xilligan ay uga mid noqon lahayd dalal badan oo xilligan kaabaya dhaqaalaha Soomaaliya isla markaana sidii ay garab ugu leeyahay dalalka saaxiibada leh ama saaxiibada dowlaha Soomaaliya Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahintan ka badan haya wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya xildhibaan Khaliif Cabdi Umar ayaa maanta shir gudoomiyay shirka wasaaradda oo looga hadlayay shaqooyinka horyaala wasaaradda iyo waxyaabaha u qabsoomay muddada ay shaqada wadeen iyo caqabadaha jira iyo sidoo kale muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay ku biiritaanka dalada bulshada Bariga Afrika oo dhawaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir uga soo qayb galay magaalada Arusha ee dalka Tanzania wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya xildhibaan Khaliif Cabdi Umar oo kulanka furay ayaa waxa uu soo bandhigay waxyaabaha uu qabsoomay wasaaradda iyo muddooyinka ay shaqada hayeen iyo caqabadaha ama dib u dhacyada jiray waxaana sidoo kale kulanka goobjoog ahaa wasiir dowladaha wasaaradda ganacsiga xildhibaan Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdicasiis Ibraahim Aadan iyo maareeyaha guud ee hay'adda Tayadhoorka Burhaan Iimaan Axmed iyo agaasimaha waaxidyada iyo la-taliyayaasha wasaaradda intaba iyadoo dhawaan madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in Soomaaliya ay ka qayb noqonayso dalada bulshada Bariga Afrika kaas oo wadamo badan oo Afrika ay ku midoobeen ayaa waxaa arintaas bogaadiyay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxayna wasaaraddu sheegtay in ganacsiga Soomaaliya xilligan uu noqon doono mid sareeya ku biiritaanka dalada bulshada Bariga Afrika ee ganacsiga Soomaaliya muhiimad gaar ah ay siinayso ayaa xilligan waxaa laga faa'iidi karaa dhaqaale dhowr ah waxaana dan ay ugu jirtaa Soomaaliya maadaama ay isu diyaarinayso sidii ay ugu faa'iideysan lahayd suuqyada ganacsiga ee gobolka Afrika iyo caalamka intiisa kale sida AIC iyo COMESA wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo dalka u qaabilsan ganacsiga iyo arrimaha soo dhoofinta iyo dejinta intaba ayaa xilligan waxay fursad ballaaran u aragtaa Soomaaliya in ay ku biirto dalada bulshada Bariga Afrika kaas oo Soomaaliya ay ganacsi badan ka sameysan doonto sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shir kaga qayb galay magaalada Arusha ee dalka Tanzania ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay qayb ka noqonayso daladaas waxa dalkeena dhaxaygaga kheyraad kala duwan sida beeraha xoolaha kalluumeysiga iyo sidoo kale fursado kala duwan wuxuuna madaxweynaha bogaadiyay sida Soomaaliya ay dhaqaalaheeda sare ugu qaadi karto kulanka oo wasiir dowladaha iyo agaasimaha guud iyo la-taliyayaasha intaba ay goobjoog ka ahaayeen ayaa intooda badan waxa ay soo hadal qaadeen habka ugu wanaagsan ee Soomaaliya ay dhaqaalaheeda sare ugu qaadi karto
waxayna isku raaceen in ganacsiga Soomaaliya iyo tayadiisa sare loo qaado si ganacsiyada caalamka ee Soomaaliya ula jaanqaado. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar ayaa dhankiisa waxa uu bogaadiyay oo na hambalyeeyay ku biiritaanka dalada bulshada bariga Afrika ee Soomaaliya si ganacsiga Soomaaliya sare loogu qaado. Wuxuuna madaxweynaha ugu mahadceliyay kaalinta lama ilaabaanka uu ka qaatay in ganacsiga iyo xiriirada caalamka dib loo soo celiyo. Cabdirashiid Sandeer, Rays TV. Xukuumadda Soomaaliland ayaa kulan la qaadatay wufdi sare oo ka socda Midowga Afrika. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayaa isagoo matalaya xisbiga uu ka tirsan yahay kulmiye madax ka socota beesha caalamka. Arrimo badan oo qarsoodi ayaa looga helayaa xog ay heshay Rays TV-na waxa ay tilmaamayaan in la soo hadal qaaday xilligan khilaafka u dhexeeya mucaaradka Soomaaliland iyo weliba xisbiga kulmiya uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Soomaaliland. Cabdirashiid Sandheere mar kale ayaa faahfaahinaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kulan waxa uu la qaatay ergeyga gaarka ee dowladda Finland u qaabilsan nabadda bariga Afrika. Kulanka ay wada qaateen labadan mas'uul ayaa waxa uu ka dhacay xarunta xisbiga kulmiye, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye mudane Axmed Cabdi Dheere iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliland ahna gudoomiye ku xigeenka afraad ee xisbiga kulmiye Maxamuud Sacad Saajin iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo qayb ka ahaayeen Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo madaxweynaha xisbiga kulmiye. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ugu horeyn waxa uu faahfaahin ka siiyay wafdigan ka socda dowladda Finland nabadeynta iyo doorashooyinka sida ay ugu diyaar garoobeen, iyadoo dhanka kale xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland maalmihii la soo dhaafay ay ku hanjabeen in ay qaban doonaan banaanbaxyo ku aadan qaabka ugu haboon xukuumadda loo dareensii karo si doorashada ay u qabato. Dadweyne kala duwan oo ku dhaqan magaalooyinka Burca, Hargeysa, Boorama iyo qaybo kale oo Soomaaliland ka tirsan ayaa waxa ay qabteen dibadbaxyo iyo qorshayaal ku aadan sidii xukuumadda loo dareensii lahaa in dalka la wada leeyahay, ayaa waxa ay ku hanjabeen in maalmaha soo socda ay qorsheyn doonaan banaanbaxyo abaabulan isla markaana loogu soo horjeedo xukuumadda si doorashada loo qabto. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer hore waxa uu ku celceliyay in doorashada ay qabsoomi doonto balse cadeen xilliga ee doorashada qabsoomi doonto, balse xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland ayaa waxa ay sheegeen in 13ka bisha November wixii ka dambeeyay aysan Muuse Biixi u aqoonsan doonin in uu yahay madaxweynaha Soomaaliland. Xisbiyada ayaa sidoo kale waxa ay walaac ka muujiyeen in madaxweynaha uu damacsan yahay in uu muddo kordhin ka sameeyo muddo xilhayntiisa. Xisbiga xukuumiga ee kulmiye oo ah xisbiga uu ka soo baxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa ay kulamo kala duwan la qaadanayeen wufuud ka kala socota beesha caalamka, iyagoona ku qancinayay in doorashada xilligeeda ugu qabsoomi doonto. Sidoo kale waxaa dhawaan warbaahinta la hadlay gudoomiyaha golaha guurtida iyo wakiilada ee Soomaaliland waxayna sheegeen in madaxweynaha uusan diyaar u ahayn in uu qabto doorasho, balse xisbiyada ay ku soo warceliyeen maadaama ay qayb ka ahaayeen guddi dhexdhexaad oo ku dhex jiray xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Soomaaliland ayaa maalmihii dambe waxaa ka jiray isqaqabsi iyo muran ku aadan doorashooyinka maadaama xisbiyada mucaaradka ee xukuumadda ay ku eedeysay in ay doonayso muddo kororsi. Xafiiska antidoorka guud ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saaray bayaan oo hordhigayo qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba hay'adaha ka howlgala gudaha deegaanada Jubbaland siba caasimadda ku meel gaarka Jubbaland ee Kismaayo. Bayaankan ayaa ku saabsan soo gudbinta nuqullo ka mid ah heshiisyo la sheegay in qaar wasaaradaha ay la galeen hay'adaha aan dowli ahayn ee ka shaqeeya deegaanka ka tirsan Jubbaland. Warmurtiyeed ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee la dagaalanka Jubbaland ayaa waxa uu looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan heshiisyo la sheegay in wasaaradaha qaar ay la galeen hay'ado aan dowli ahayn. Xafiiska hantidhowrka guud ee la dagaalanka musuqmaasuqa dowlad goboleedka Jubbaland isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo kana duulaya hufnaantii weliba la xisaabtanka iyo weliba hirgelinta hannaanka dowlad wanaagga wuxuu markii ugu horreysay ku wargelinayaa wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo hay'adaha dowladda inaan weli la soo gudbin nuqullada asalka ee heshiisyada hore loo dalbaday si ay ugu dhaqsiyaha badan usoo gudbiyaan dhammaan nuqullada heshiisyada iyo weliba qandaraasyada ilaa laga galayo hay-adaha aan dowliga ahayn ee la shaqeeya wasaaradaha wakaaladaha iyo hay-adaha dowliga. Haddaba waxaa laga doonayaa wasaaradaha wakaaladaha iyo hay-adaha dowliga inay soo gudbiyaan nuqullada asalka ee heshiisyada ay la galeen ugu dambeyn 6/8/2022. Xafiiska antidoorka guud ee la dagaalanka musuqmaasuqa wuxuu idinku rajaynayaa inaad soo gudbin doontaan nuqullada heshiisyada kor ku xusan iyadoo laga fogaanayo wax kastoo keeni kara dib u dhac ama weliba xilgudasho la'aan, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay xafiiska antidoorka guud ee dowlad goboleedka Jubbaland.
جوبلان وزارت ده واحد برشدة إداية تعليم تدولة قبلتك جوبلان أيها شعيسي نتيجة ده امتحان كفصل كاسي ده ده دوكسي قده وزيرك وزارت ده واحد برشدة دولة قبلتك جوبلان أيانا وربعين تهو أقلي امتحان كاسي إساقونا همبالي أود ري أرضي دي كالما أوركا قشي امتحان كا وزيرك واحد برشدة جوبلان أو ففاينك بحنا يا امتحان كاسي كنا دواقع يا نتيجة ده امتحان كفصل كاسي ده ده دوكسي قده ما أنت وأي تاريخ وتهاي لواتني سد هذه بشي تضابط لواكون لواتني اللبا وحرمنا إن عن إعلامينه وما سيدينه نتيجة دي امتحان كفصل كستيادات لواكون لواتني يكو لواكون لواتني اللبا إن وزارة وحبر الشدة هدها هي تعليم تسرع دولة جوليت كجبلان ومركز شنات وستوس أي وقاضيسه امتحان كفصل كسديادات أيضا رنتي نجنا هاي عقبالها الجرة ويكمت هاي أبارها ظروفها قاركة دباتوين كا ويكوغولي ستي ستوسة وحريرة إن سنة كشنات أي قاضيسه سلمر كان أرضاد فصل كاش كب هذي أي ستوس أقليين دكسية صارة ويجو شهادة دودي يهودي أوطه أرنتاس رنتي وحالي كره وقول استديا بدن ودول قولي دا وضك كشقة كم إذا يعني ولي قارين رنتي نتيجة هوش النوع عصر وزارة وحبر الشدة هدها هي تعليم تصارة دولة قوليت كجبلان يبا وجودني سوى جبات كذا شقه كو آدن وذي جدا أمضى خير جبلان وحا شرف إيه فرحد وين أه إن ما أنت أو سبتي أه تاريخ ذن كوبا أنت يسدح لواتن كيلوليو لبكون لواتن يلبو إن أنشاء إنه نتيجة امتحان كا شهادة أه فصل كسديدات كاس وزارة أي قبضه سنة كستا مركا لجودبي مركانا لجودة قلي لحية طمان حرومات أو كوكالي يالة كوية طمان دقمو أو كترسن دولة قولاتك جبلان وحاق قودهان سند كان امتحان كفصل كسديدات دوكس قرده لو ديوان قليي لباكن سقال بقول لحذنيو سقال أرضي كواس ومعلومات كوضو شحل هوسي كو عديهي وورت أرضاد ديوان قلي لك ديوان قليي وعلبكون سقال بقول لحذنية سقال أرضي وحالب أه وويلال أه كون سقال بقول صدنية سقال قبلونا هويان وكونية صدن ترضى امتحامك وفريستي وحي نقنيان لبكون سديد بقول صدنية لبو ترضى مقن وده هنتي دروفها إيه وحيالها ونعقبات كجرة أي سورتوبة وإذا بحي نقطي بقول صدني تضبا إنت قدبتي وباستي وحاويان لبكون تضبا بقول أفرتني اللي وحا حري ورنتي قدبي وايي وحاويان وسديتني يو سديتني يو اللي أرضي waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno ardayda 10 ka arday ee ugu horeeya ee natiijada imtixaankan iyo iskuulaadka ay kala dhigtaan ma iskuulaadka ay ka soo kala jeedaan waxa koow ah Shu'ayb Ali Abdul Farah Shu'ayb Ali Abdul Farah waa balad xawo حاوي واي سكول كبرواقه سكول كبرواقه وكيا لو دغمدا بلا حاوه هو كاني ستيتنيشن دبي لواتنيشن اا وخاص لكالنتاس كاني اسغونا علي احمد محمد عبدي وكسمايه بدر اه واستيتنيشن دبي لواتنيشن لباس سكول يا لبد اردي نتيجاداس ودا كانين وخا كالنت لباد غلي محمد يوسف اساق محمد كسمايه كسمايه بريمري او اه سديتن يا أفر دبي سديتن سديت بقول صدباتني عشان
waxa ku xiga asaguna kaalinta labaad keenay isla socdaan Zakariye Ahmed Gabane Nur waa Kismaayo Maxamed Jaamac saddex waxa weeyaan Cabdinaasir Shariif Shire Gurhan waa balad Hawo Sheikh Maxamuud waxaa afar ah Maxamed Xuseen Muumin Maxamuud oo ah Luuq Primary Suleymaan Maxamed Warsame Faarax waa Kismaayo Iftiin Bashiir Maxamed Ismaaciil Rooble waa Kismaayo Barwaaqo Cabdullaahi Maxamed Mataan Abdi Kismaayo Khaalid Bin Waliid Cabdulqaadir Daahir Xasan Maxamuud waa Kismaayo Midnimo Nuruddiin Badri Xasan Xuseen Kismaayo Midnimo Nafiisa Usmaan Nuur oo Kismaayo Primary gabadhaas maartay waa gabadh ku jirta Faiza Maxamed Xasan Cabdulle waa Kismaayo Iftiin midka ugu dambeeya nambarka tobnaad waa Sadiiq Cabdiweli Xasan Odowa waa Luuq degmada Luuq Primary School marka waa mahadsan tihiin iskuulaadka ay kasoo galagaleen ardadaas runtii si gooniya ayaanu ugu mahadcelinaynaa waxaan leenahay inaad guuleysteen inta kalena waxaan rajaynaynaa insha allahu biidhnillaahi alkariim inay ayaguna ay guuleysan doonaan waxay jiri doonta faahfaahin intan kasii badan oo sheegi doono dalalka ku bahoobay ururka loo yaqaan EAC ayaa sheegay inay tixgelinayaan codsiga Soomaaliya ah ka mid noqoshaa ururkan Soomaaliyana waxay doonaysaa in markii ugu horeysay ururkan ka mid noqonaysa isagoo dowladda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna arintaas ay u tafaxeedinayso dadaal badan xilligan ay doonayso inay ku bixiso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay gunaanad shir madaxweedka ururka EAC martida 22-aad taasi oo ku taala dalka Tanzania madaxweynaha Soomaaliya ayaa si rasmi ah u hirgeliyay madaxda urur goboleedka bariga Afrika codsiga Soomaaliya ay ku doonayso inay ka mid noqoto ururka EAC isagoo hoosta ka xariiqay in Soomaaliya u diyaarsan tahay ka mid noqoshada ururka isla markaana ay buuxin karto shuruudaha laga rabo dalalka doonaya inay xubin ka noqdaan ururka horumarinta bulshada Afrika warmurtiyeed laga soo saaray shir madaxweedka EAC ayaa lagu faray xubnaha golaha fulinta ee ururka inay daadajiyaan hannaanka iyo shuruucda kaabista ururka Soomaaliya iyadoo la faray xubnaha golaha fulinta inay warbixin dhammaystiran soo diyaariyaan meertada 23-aad ee shir madaxeedka EAC ururkan ayaa magaciisa loo soo gaabiyaa EAC waxaa dib loo aasaasay sanadkii 2000 waxaana xubin ka ah wadamada Tanzania, Uganda, Burundi, Kenya, Rwanda, Suudaanta Koonfureed, Congo iyo weliba ururkaas oo ku boobay iskaashiga dhaqaalaha, siyaasadda iyo horumarinta bulshada ku dhaqan Bariga Afrika Soomaaliya ayaa doonaysa inay markii ugu horeysay xubin ka noqoto ururka haddii ay ku guuleysatana waxay wax ka tari doontaa kororka dhaqaalaha Soomaaliya iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed ay fursad u heli doonaan suuqa ganacsi oo xor ah sidoo kalena ay fududaato isku socodka badeecadaha iskaga kala goosha wadamo ku yaala bariga qaaradda Afrika dowladda Kenya ayaa bilowday bixinta shatiyada dhoofinta qaadka mirooga kaasi oo dhawaan lagu wadaa in la keeno gudaha Soomaaliya arrintan waxay imaanaysaa kadib heshiis ay kala saxiixdeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta Raja Cabdillaahi ayaa faahfaahintan ka badanaysa dowladda Kenya ayaa maanta bilowday bixinta shatiyada dhoofinta qaadka mirooga sida uu dhigayo xeerka cusub kadib markii xannibaadda laga qaaday qaadkii ay u soo dhoofin jirtay Soomaaliya mas'uul ka tirsan mira Bayrithm ayaa sheegay inay heleen ilaa iyo hadda ugu yaraan 20 dalab oo ka yimid dadka xiiseynaya dhoofinta jaadka ayna bilaabeen diyaarintooda waxaa dib u dhac ku yimid shati la'aanta darteed dib u bilaabida ganacsigii qaadka ee Soomaaliya kadib markii ganacsatadu ay ku qasbanaadeen inay qaataan sharciyada cusub ee dhigaya in ay haystaan ruqsado cusub ka hor inta aysan dhoofin qaadka Kimathi Munjuri oo ah gudoomiyaha ururka ganacsiga mira ayaa sheegay in wakaaladda beeraha iyo cunnada Kenya aysan wali u fasixin dhoofinta qaadka ee Soomaaliya madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa dhawaan gaaray heshiis qodobo badan oo la xiriiray isdhaafsiga ganacsiga fududeynta safarada iyo qaar kale waxaana laga heshiiyay qodobkii ugu weynaa oo ahaa in Kenya dib u bilowdo ganacsigii qaadka Soomaaliya maamul goboleedka Jubbaland uu hoggaamiye Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa gabi ahaanba hakiyay in la jaro dhirta maadaama xilligana lagu jiro abaaro ba'an oo ku dhufatay deegaanada Jubbaland fariin adag ayaana loo diray qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanada Jubbaland siiba deegaanada kulaala magaalada Kismaayo xarunta ku meel gaarka Jubbaland
فيصل عبد الفرح ايا فافاين توركن هيا مامولك جبلان ايا ممنوعي جرستا اي حالفين تقدرتا ايا شديد دردوحشا كاس او كسعودا سلامر كان قطر وين كوا ديغان كترسن مامولك جبلان قدوميها مقالدة كسمايو او غاري ديغان ارد عدوليتك مقالدة سي ايا لامها امنيغا فري ان اي داتكا مركاسي جرا درتا سلامر كان دوحشا كشتا قبي اهم با اي قعانتا كسو ديغان تلابا ادقنا اي كقادان وردنك شرعيقا هذا الكقدوميها اياها وحا او كشيغي اساقو او لكل ميي حبنا وزيرا او كترسن جوبلان ايا تلياشا بوليسكا مامولك جوبلان او غاري ديغان نبادان او دعادوليتك مقالدا كسمايو هالكاس او مالمي لسور دافاي اما مالمي او دن بييبا سي وين اي غسو اتي حالوفين تاديرتا حالوفين تاديرتا اي ديغان ندا ايا هر سيديسا ابارو ايا داداد ايا ان بادان ان اي دادكا اي دونيادو با اي كنا فوايان سامين تا كدلتا سيدو كلي وحاي مهيم اتها ايا ليري جو جنتا جرستا ديرتو ان لغا هر تاقو قصارها ديغان كا دقالها اي دادكا بسو غاريسا يوكرايني روشكا ايا كالسعودي هشيسو غلاني ان كييف ايدو فيسو اما دكد دي كديو فيسو حرورك شيسكان وحا اي كالسعودين جولايو سدح اي طبان كيدي يدونا اللوغي هاي ان او لبدا سيدال او دحايا دقال صوبي دمشي يرداوا او صوبي لاوضي تانيا بيشي فبراي سندكان لوا سندكي لبكون كوبيا لباتنكي فاين تواركان مركلا فيسل عبد الفارح اي ايريا تركيا ايا كدوا قي شيس او غلان اي يوكرين ان اي ديب وسو علي سدو فين تقمدiga iyo galeeda ee badda madow jimcihi magaalada Istanbul waxaa lagu kala saxiiday heshiis Ukraine iyo Ruushka iyo sidaas oo kale Turkiga iyo qaramada midoobay oo qiimeynaya qiimaha sare ee suuqa adduunka ee hoos u dhacay tan iyo markii bishii Febraayo oo Ruushku ku qaaday duulanka dawladda Ukraine labada dal ayaa jimcihi kala saxiiday heshiis dib loogu bilaabayo dhoofinta qamadiga ee dakada badda madow ona yaraanta soo dhoofinta soo saarka ayaa waxa caalamka ay ka yaraatay iyadoo dagaaladuna ay saameyn ba'an ku yeesheen cunno yaraanta soo food saartay caalamka ayaa waxa ay markaasi loo aaniyay duulanka uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine bishii labaad ee sanadkan heshiiska ayaa dhigaya in Ukraine ay maraakiibta ku hagto goobaha aan miinooyinka lahayn si ay badqab ugu safraan arinta ayaa waxa gacan ka siin doona dawladda Turkiga oo iyadoo markaasi haysata gawaari waaweyn oo gaashaaman isla markaana garwadeen ka ah heshiiska ay gaareen labada wadan madaxda qaramada midoobay ayaa heshiiskan ku tilmaamay mid wax ku ool ah dalaga beeraha gaar ahaan qamadiga oo si weyn looga baahan yahay guud ahaan caalamka ayaa waxa uu ka xanimnaa maqaasiino ku yaala dakada Osiya ee dalka Ukraine waxaana jirta in si weyn looga qeyla dhaamiyo arintaas lamarkaana haatan qaramada midoobay xubnaha ku midoobay ay doonayaan in dib loo soo celiyo dalagaasi waa hagaag saaxiibyaal wali waxaan ku guri jirnaa warka telefishinka rais xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho imankana ku soo dhawaada xubinta ciyaaraha oo ka qayb ah warka Rais TV waan wanaagsan saaxiibyal kusoo dhawaada xubintina ciyaaraha warka wad ka daawanaysa Rise TV qodobada xisaabadan xubinta ciyaaraha aniga kugu soo gudbin doona waxa kamida daayirkan kooxda kubada cagta Barcelona ayaa marka aad u aamanaya shaxda tobraha cusub ee kooxda kubada cagta Barcelona taasi oo ugu dambeyntii uu ku tilmaamayo in Xavi uu yahay ninka kaliya ee samata bixin kara una soo tagelin kara koob waaweyn sida tartanka horyaalka qarada Europe iyo UEFA Champions League Ansu Fati oo daayirka tirsan kooxda kubada cagta Barcelona ayaa yiri waan ku qanacsanahay saameynta xoogan Barcelona ku leedahay dhinaca suuqa sidoo kale waxaan aad ah ula dhacay wariyahanada waqtiga kan xaadirka lagu soo kordhiyay mustaqbalka kooxda kubada cagta Barcelona sida Rafinha iyo sidoo kale Roberto Lewandowski dhowr ciyaartoy ayaa kooxda kubada cagta Barcelona heshay ka ciyaara posishinada difaaca qadka dhexe iyo sidoo kale weerarka waxana Ansu Fati uu leeyahay ma jirto Barcelona cid kula xifaaltami karta marka loo eego horyaalka La Liga hadalka Isbaanishka welina waxaan aaminsanahay in maamulka kooxda kubada cagta ee Barca ay ku hoolayeen natiijooyin kale inay ka soo gaaraan
كهر انت وصل هرمان سوق كليب سوى انا كفر احسن هاي صاحب بدل عصوب كوسو كرلي كوحد كبادة عكتا بارسلونا سيدا سيو حيري انسو فاتي سيلا قسو حيقان يوتوبرا كوحد كبادة عكتا بايا موتين جوليان غلسمان ايان مركا حوصية ان مرول باح اي مركا كورة جوغان قرشا اي كلسو وريك ران حيد كودش ودن كاسي انجريس كهاري كينا ما دام الأودي يتضاد يقود دم بس أي كوحدة كبار عقد بايا ممكن أي كوهلا نادي سيدا يؤهل العين عيرتوية مية ما سيدا حدقي كتر سنار بيرتو ليفاندوفسكي ولا قاقي كوحدة بارسلونا بدل كيسنا يوحي واركان كابتن كان كوحدة كبار عقد توتنهام هوتسبر هاروكينا نكان أي أنا مركا لو أركا حدق كليا إيمان كرا جرون كاليانز أورينا أي كوحدة سي أيضا باير مركا أي دور حدق أي مركا عنتي كوسو دكتي هذا نقولي ميسن كارين رات كوكو أدن حدق سي هاروكينا Harry Kane ayaa ka mid ah hoggaamiyasha ugu muhiimsan ee waqtiga kan haadirka kooxda kubadda cagta ee Spurska laacibkan ayaa 72 gool soo dhigay 12 kulan oo uu ka caabiyay konta kulan oo ka soo dhaxmuqday kooxdiisa Spurska tartamada uu dhan xil ciyaareedkii dhamaaday 2022-2023 laakiin toobaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa fursad xoogan u arka inay marka dalab kale oo laba jibaar ay sameyn doonaan si ay marka ka ugu gaaraan hamiga xiddigaas ee Arkina داير كان بوكايو ساكا ayaa marka la sheegay in lagu abaarbarin doono heshiis waqti dheer oo ku sii qaadan doono istaadiyaha kooxda kubadda cagta Arsenal. Labaatan jirkaan ayaa la faansan yahay inay si gaar ah u daneeyaan sida Manchester City iyo Liverpool oo ayna ka mid ah kooxaha Arsenal ee kula xifaaltan horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Hadaba kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa rajaynaysa ka hor koob kubadda cagta adduunka in sheeko walbaba ay marka ay soo gabagabeyn doonaan laacibkaasina heshiis waqti dheer ay ka sii xan doonaan sida marka uu tilmaamayo toobaraha kooxda kubadda cagta Gunners ee Mikel Arteta. waxa sidoo kale soo baxay sheekooyin kale ku aadan in Paris Saint-Germain iyo Real Madrid ayna la faansan yahay in si gaar ah ay u indhindhaanayaan marxaladda ku aadan mustaqbalka daayarka kooxda Arsenal ee Bukayo Saka shaqsiyan laacibkana ayaa doonaya in kooxdiisa uu ku sii sugnado kaliya waxa uu rajaynaya in marka loo laba jibaaro mushaaraadka uu ka qaadanayo kooxda kubadda cagta Arsenal Manchester City Liverpool ilaa hadda wax jawaab maysan ka soo bixin kaliya waxay daneenayaan marka hore heshiis shaqsiyad inay ka dhaadhiciyaan Bukayo Saka suurtagalnimada ka soo amabixida stadium Emirates ee kooxda kubadda cagta Arsenal inkastoo Arsenal wayahanba saameyn xoogan ay ku yeelanayso dhinaca suuqa oo dhowr ciyaartoy ba marka ay gacanta ay ku soo dhigeen laacibkan ayaa marka tilmaamaya inuu ka warqabo dhamaanba kooxaha Manchester ay ku xifaaltamaan horyaalka Premier League in ay dibadbeen xoogan ay isku soo sameeyeen saxiixyo kala duwan ay sameeyeen laakiin Manchester waxaan la soconaa dadaalada xoogan iyo natiijooyinka ay gaareeyso kulamada saaxiibtinimo ay isku diyaarinayso xil ciyaareedka cusub hadda wuxuu laacibkan Jadon Sancho uu tilmaamayaa in tobraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag uu yahay nin khibradiisu aad u sareeyso sidoo kalena isku dheelitir xoogan ayuu marka u sameeyay ciyaartoyda ku sugan stadium Old Trafford taasi ayaana waxay ka dhigaysaa in Manchester United ciyaartoyda ay haysato ay marka ku qaadi karto horyaalka Premier League cabsi ma gelin doonto saxiixyada ay sameeyeen kooxaha sida Liverpool Manchester City iyo Chelsea laakiin muhiimadu waxay tahay in ciyaartoydan kaliya ay u baahan yihiin in shaqo adag laga qabto saas darteedna wada shaqeyntooda ay u noqon karto mid ay wada cadmarsiin karaan kooxaha ka dhisan Premier League Sancho ay ka muuqanaysa dhiirigelin ku aadan in Manchester aysan wax walba ka qabin kooxaha diwaabeynta xoogan isku soo sameeyay ee Premier League ayaa sidoo kalena sheegaya in Manchester ay marka noqon darto koox u dagaalami karta ku guuleysiga horyaalka Premier League xilli ciyaareedka cusub 2022-2023 sheekadani ayaa maalmihii ugu dambeeyay ba saxaafadda dalka Spain ay aad u hadalaysaa maadaama ay maamulka La Liga ay ka codsanayaan madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo sidoo kale xiriirka Faransa ay ku wargeliyeen in sheekadani ay tahay mid aysan ogolaan karin maadaama ay xiriirka La Liga uu arintan ugu hantoonayo in ciyaarankani marka uu ku dhawaa wada hadal rasmi ah ku aadanay kooxda kubadda cagta Real Garoonkeeda Santiago Bernabeu sida marka uu ka dhawaajiyay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa markaa sheegay in ciyaarankani uu qarka u saarnaa inuu u soo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid balse arrimahaasi waxaa masuumaasuq xoogan marka uu ku tilmaamay inay sameeyeen maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waxaana sidoo kale ay dalbanayaan in sidoo kale ganaax la dul dhigo maadaama shaqada 23 jirkan ee reer France ee Kylian Mbappe ay ahayd mid afduub xoogan lagu sameeyay u soo dhaqaaqistiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid sidaas darteed Kylian Mbappe ayaa 3 sano heshiisa u kordhiyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain mar la islahaa ciyaaranku wuxuu noqonayaa xidda ka soo kooxda kubadda cagta Real Madrid laakiin ogow madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Real Madrid wali maysan ka harin ee dhaawac ka soo gaaray dalabka xidiga reer France ee Kylian Mbappe sheekadani ayaana ilaa hadda aysan dhinac u dhicin inkastoo ay xiriirka La Liga marka ay tilmaamayaanba
inaysan ka harin ilaa iyo jawaab cad ay ka helaan arimaha heshiis kordhinta xidiga Kylian Mbappe ee kooxdiisa Paris Saint-Germain. Inta aynu joogto xubinta ciyaaraha warka waad ka daawanaysaan Rise TV tan iyo xubinta xigta waxaan idinkaga tagaa sidaayo nabadgelyo. Waa hagaag saaxiibyaal wali waxaan ku guri jirnaa warka telefishinka Rise xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho iminkana ku soo dhawaada xubinta ciyaaraha oo ka qayb ah warka Rise TV.